مناسبة لغو شاعين يور كردان يرد آي سمدون آي هبين كي حالي لغو قبتي هول كماهورا آني مغالا دا عيري غابا وحانا مناسبة دان وا هيد مسي يرسلا اللو سو اغاسي ميكا سو قيب غلاي بادي بادان يرد مغالا دا عيري غابا يغو سي وينو لدعا اي اور كاسي اغو هرين وحا هل كاسي كادلي اسلامر كاسينا اور كاسي كاور بحي يغو دوميا اور كاس سمدون يديري سليبان محمد يا سراج احمد موسى او كو هادلي افكا غودي دا قبان قابا دا اي اور كاسي سمدون waa urur dhalinyaro oo maxalli ah ka shaqeeya guud ahaan gobollada Soomaaliland Samadoon ujeeddadiisa koowaad waxay tahay hirgelinta midaynta cududda muruqa maalka iyo maskaxda dhalinta gabi ahaan Soomaaliland Samadoon wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin hagaya hirgelinta iyo hor u socodsiinta organization-kan fikraddan waxay ka timid oo abaabulay khayr badan ilaahay ha siiyo dhalinyaro ku nool gobollada Soomaaliland gobollo kamid ah ay ka mid tahay gobolka Togdheer Samadoon wuxuu ka duulayaa markuu arkay arrimo badan iyo awaami dhacdooyin badan oo xukuumadan iyo waxa weeye doorkii bulshada ama dhalinta soo koraysa oo waxa weeye meesheedii ka baxday kadib ayaa waxa isugu hoos u taagay Samadoon inuu mideeyo quluubta dhalinta iyo awoodaha ku dhex jira una banaanka u soo saaro dhammaan awoodaha ku dhex jira waa urur ay aasaastay dhalinyaro dalka gudihiisa iyo dibadiisa joogta awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa oo mahadalkaan uga dirayaa dhalintii fikirkan keentay ururkan inoo aasaastay ka hirgelisay gobollo fara badan oo Soomaaliland ka mid ah waa urur isu taagay in la sameeyo midnimo dhalinyaro Soomaaliland meel kasta ay joogto gobol kasta ay ku joogto sidoo kalena waxa halkaasii hadalkay isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah dhalinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb gashay kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyay ururka Samadoon dadku waa inuu ku ahaadaa suu ka mid noqdaa marka aad tahay qof Samadoon ah oo aanu ku kala yeelan reernimo qabiilism kala xiga waxa weeyaan waa lafdhabarta barnaamijkaasi waa ururka magaciisa halkaa uu ku qoran yahay Samadoon runtii ururkaasi waa urur dhalinyaradu ay iyadu u madax bannaan tahay waana urur siyaasadeed oo iyadu mustaqbalkeeda iyo ayaheeda ay kaga tashanayso marka runtii ururkaas si aad iyo aada ayaan u soo dhaweynna aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay Samadoon ee wax xambaarsan yahay waxa weeye waa isbeddel aanu ku qanacnay barnaamijka aad wadaan waxaan leeyahay Samadoon ha waaro hana gaadho himilada uu rajaynayo in marka aad been fikirkaas ay walaalheen soo jeediyeen oo la qaadanayna waynu soo dhaweynaynaa waanu idin garab taaganahay waan bogaadinayaa waan hambalyeynayaa waan u ducaynaynaa guud ahaan dhammaanteen garab iyo gaashaan bay u noqonaynaa ururkan iyo daayarta dhammaantood waxaan leenahay dee wax howl fiican oo inaga maqnay ayaa runtii maanta geyga iyo guud ahaanba gobolka ku soo kordhisay hambalyaanu leenahay way in inteena halkan fadhida aynu isbeddelka ka dhabayno oo ka bilowno nafahayna unbaa horumar lagu gaari karaa fikirkan aynu qaadano isla markaana inagu aynu sameyno isbeddelkii sababtoo ah marka la leeyahay isbeddel intan yar ayaa wax bedeli karta ama habadnaana ama habadmaada si kastaba haatee ururka Samadoon ayaa muddooyinkii u dambeeyay xaflado lagu shaacinayo ururkaasi lagu qabtay gobollada dalka Soomaaliland عبد الرحمن احمد السر تلفزيون كعالمي جي ستار مقاله عرقابو